hay'ad khayriga ee gaashaan oo hay'ad samafalo ka howlgasho gobolka Tuudheer isla markaasina intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waday qaybinta caawimooyin kala duwan oo loogu talagalay dadka danyarta ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay qoysaskii ay dhawaan waxyeeleeyeen dadadkii xoogganaa soo maray Tuudheer ee Burco caawimadan oo noqonaysa tii labaad ee la gaarsiiyay dadkan ayaa wax ugu horreyntiiba ka hadlay halkaasi kana warbixiyay Sheekh Cabdi Baasir Sheekh Cabdi Nuur Xaaji Siciid Sheekh Cali Mawlid Sheekh Cali Saleeban iyo sidoo kale Sheekh Jaamac Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda khayriga ee Gaashaan. Gaashaan Charity Organization oo ah hay'ad samafal ah oo u taagan taageerida dadka baahan iyo dadka jilicsan inay caawiso oo wax tarto, sidoo kale waxay hay'addu u taagan tahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay tahay taakulaynta dadka jilicsan, haddii ay tahay dhisidda masaajidda iyo madaarista, haddii ay tahay wacyigelinta bulshada, marba wixii dan iyo manfac ugu jiro. Waxaa hay'addaas oo intii bisha Ramadaan lagu guda jiray tiraba markii saddexaad gobolka Tuudheer dad danyar ah oo jilicsan taageero soo gaarsiisay oo dad muxsiniin ay la baxeen. Waxaa saaka markaa inoo suurtagalay inaanu 7-8 qoys ee uu roobku aafeeyey dhibaatada waxa weeye daadkii iyo togii kusoo rogmaday gobolka Tuudheer inay soo gaarsiiso deeq lacag ah oo ay soo bixiyeen dad muxsiniin ah oo samafalayaal ah oo reer Kanada ah. Yaanu saaka lacagtii soo gaarsiinay qoys walbana $190 waxa weeye gacanta laga saaray. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadka muxsiniinta ah ee hantidooda iyo lacagtooda la soo baxay, iyadoo bishii khayrka qaybtay ee Ramadaan lagu jiro in Ilaahay u aqbalo oo u barakeeyo oo sadaqada ay la soo bixin Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Dadka waxa weeye danyarta ahay la soo gaarsiiyeyna in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaan guud ahaan bulshada gobolka Tuudheer iyo caalamweynaha iyo muslimiinta oo dhan aan ugu baaqaynaa hay'adda Gaashaan in dadku ay suxtaraan bishii khayrka qaybtay lagu jiro. Dadkii dadku ay maaragtay maxay tahay dhibaatada gaarsiiyeen magaalada Burco, gaar ahaan bridge-ka Deero agtiisa, inaanu maanta maaragtay maxay tahay deeq ay soo bixiyeen niman maaragtay maxay tahay ka mid ah jaaliyadda Kanada ay maaragtay maxay tahay ku deeqeen inaanu gaarsiinay lacagtaasoo qoys walba la siiyey $190. Marka waa Ilaahay mahadii maaragtay maxay tahay iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmariyo oo uu maaragtay maxay tahay ugu naxariisto oo awlaadooda iyo maaragtay maxay tahay xareerahooda xaasaskooda iyo dhaqaalahooda iyo kulli Ilaahay uu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu biiriyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka adduunya ee jirana Ilaahay kaga badbaadiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ee kale inay saasoo kale iyaguna ay uga qayb qaataan daryeelista iyo waxtarista dadka jilicsan. 8 qoys aan halkan maanta ugu qaybinay lacagta yarna lagu soo hagaajiyay waxaa ka mid ah qoyskii markaa yacni maartay guriga ku dumay ee ay markaa xaasku ka baxday oo markaa uu markaa ninkeedii jooga ayaa ka mid ah, iyo 7 qoys oo markaa ah kuwii markaa togan iyagu markaa waxyeeleeyay guryahooda uu qaatay. Waxaynu ugu ducaynaynaa dadkii bixiyey sadaqadaas Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, wixii ay bixiyeenna wax ka khayr badan alle ugu bedelo. Waxaanan markaa ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta in lays eego oo wax laystaro. Geesta kale, qaar ka mid a qoysaskan danyarta ee la gaarsiiyey taakuladan ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdani iyagoona Ilaahay uga baryeen miisaanka xasanaadka u saaro dadkii ku soo caawiyey. Ilaahay ayaa mahad leh, waxaa kaloo mahad leh hay'adda Gaashaan ayaa mahad iska leh. Waxaa mahad iska leh oo kale dadka muslimiinta ee noo soo caawiyey ee noo soo gargaaray ayaanu mahad celinaynaa, iyo culimada nooga soo qaadayba mahad baanu celinaynaa. Maasha Allah, waanayna soo gaadhay lacagtaasi, wayna soo gaadhay culimadu, wayna soo gaarsiisay. Nimco ayaanu idiin rajaynaynaa dhammaantiinba in Ilaahay wax khayr qaba idin siiyo oo idinku bedelo. Hay'addana soo gaarsiisay Gaashaan ayaanu mahadnaynaa, lacagtana soo gaarsiisay 7-8 qoys ee 190-ka ah. Alxamdulillah weeyaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta iyaguna lacagta soo bixiyay. Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay khayr wixii ayna siiyeen wax ka badan in Ilaahay u geliyo halkoodii. Isku soo dhexoriyo hay'adda samafalka ee Gaashaan ayaa inta badan xoogga saarta caawinta dadka danyarta ee tabaaleysan, waxaana hay'addu waqti xadirkan ugu baaqaysaa guud ahaan bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan dadaallada lagu caawinayo dadka danyarta. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta ee Star TV, Burco.